garoonka kubadda cagta ee Bulshawi Stadium ee magaalada Burca waxaa laga daafuray tartan ciyaareedka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ka qayb galayaan 9 kooxood waxana tartan ciyaareedkan laga daafuray garoonkan maalgeliyay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Burca qoyahan Mustafa Maxamed Muuse Qasaal Mustafa Calas iyo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Injineer Maxamuud Faarax Jaamac Guray ugu horeyna waxaa halkaasii ka hadlay xubna ka mid ah dhalinyaradii soo qaban qaabisay tartan maamulka garoonka iyo ciyaartoy kale oo labadani musharax uga mahad celiyay sida ay u garab taagan yihiin dhalinyarada. Maanta halkan waxaan ku daafuraynaa koob waxaa maalgeliyay oo hadday noqoto dreeska iyo hadday noqoto contributionka garoonka waxba waxaa maalgeliyay labada xildhibaan Mustafa Calas iyo Injineer Faarax oo kala ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxay u fureen xildhibaanadu 9 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay maamulka garoonka dhalinyaradii runtii dhiirigelin fara badan bay u sameeyeen. Ma aha markii koowaad imika seelada waxaa ka socda wareeg waxa weeye ninkaa isagoon weli kursigii tegin dhalinyaradiisa runtii maanta garab istaagin haduu meesha tagana ninkaas buu xano qabanaya waxaan mahad celinaya xildhibaanada Mustafa Maxamed Muuse Qasaal iyo Maxamuud Faarax Guray waxaan leeyahay Ilaahay khayran siiyo sida dhageeyay garab taagantiin waxaan anigu macallinka kooxdii soo abaabushay wareegan markaan aragnay xildhibaanadu dhalinyarada say u garab taagan yihiin waxaan ula tagnay oraah inay tartan noo furaan iyaguna way naga aqbaleen waxaan furayaa wareegii ay dhigeen labada xildhibaan Mustafa Calas iyo Injineer Maxamuud Faarax Guray waxaan aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Mustafa Maxamed Muuse Qasaal iyo xildhibaan Maxamuud Faarax Guray oo koobkan galabta halkan ku daafurayno ee noo soo abaabulay waxaan leeyahay xildhibaan aad baad mahadsantihiin jasaakallaa khayr abaalkaad gashateen dhalinyarada Burco iyo dhalinyarada gobolka Togdheer waa abaal idiin hayso waxaan rajeynayaa waa abaal idigu bedeli doonto codkooda iyo fartooda idigu waxaan aaminsanahay in xildhibaan Mustafa Maxamed Muuse Qasaal uu yahay iftiin garab taagan dhalinyarada iyo sports maanta halkan waxaanu eenay birbilowgiisaan ciyaarnaa wareega labada xildhibaan soo gaasmeen xildhibaan Mustafa Calas iyo xildhibaan Maxamuud Faarax Guray tartankana qura maahay waxaa jira tartan kale oo ka socda seelada oo isaguna ka kooban 12 kooxood kana waxa ka kooban 9 kooxood taasi waxay ku tusinaysaa xildhibaanada maanta iyagoo aan kursigii tagin ama dhalinyarti maanta garab taagan xildhibaankaas markuu halkaa tago maanta ku noqdo xildhibaan dee hadhowna waxaa wax ka badumaad ka helaysaa marka dhalinyarta waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanada maanta garab taagan inay codkoodana siiyaan dhalinyarada gobolka wax fiican bay u qabteen waana xildhibaanada ugu muuqaalka dheer ee gobolka insha Allah ta'ala aan doorn doonaa musharrax Mustafa Maxamed Muuse Qasaal oo ah musharrax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa sheegay inay ka go'an tahay garab istaagga dhalinyarada muraadka ugu weyneynu ka leenahay ciyaaraha noocan ah wax kale maaha waa dhiirigelinta dhalinyaradeena waxaa mar walba aynu ognahay oo cid kasta oo Soomaaliland ku nool ay ogtahay inay cududda ballaaran aynu ku tiirsanahay qarankan ku tiirsan yahay dhalinyarada yahay runtii in dhalinyarada mar walba baahiyadkooda gaarka ah dhismahooda aqooneed wadaagooda ay ku wadaagayaan aqoontooda iyo jimicsiyadooda goobo inay u helaan mar walba inay muhiim u tahay wada ogsoonahay dhalinyarada dee waxaan kula dardaarmaynaa mar walba jimicsiga in ay dhalinyaradu dee kordhiyaan oo ay jimicsiga runtii ka shaqaysiiyaan waa muhiim inaanay ku ilaabin waxyaabihii kale ee nolosha ku gadaanaa aqoonta iyo kobcinteeda kolba qofkaasi fiilka uu ku jiro oo aanu isboortigu noqonin waxa koowaad ee ay dhalinyaradu ku hamido laakiin ay noqoto oo inoo noqdo isboortigu jimicsi ma ahaan doonto insha allahu tacaala kii u dambeeyey way waari doontaa waxaan leeyahay dhalinyarada kale ee runtii aan is aragnay ee aan jecel lahay inaan gaadhsiino ama goobo noocan oo kale ama gooro noocan oo kale inaan is haleelo waynu is haleelaynaa maalinba dee intii awooddeena ayaa intii tamadeed aan ahayn tallaabsanaynaa waxaan kaloo dhalinyarada ku boorinayaa inay dee maanta ciddii ay isku bahda yihiin ee isku ejka yihiin ee isku dareenka yihiin ee duruuftooda og cidday doontaba ha ahaatee inay garab galaan shaakir cabdiraxmaan axmed telefishinka saa burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom